marka hore waxaan lahaynaa lillaah wana ilaahi raajicuun askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan ilaahi uga baryay naxariis iyo janno ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Soomaaliland ilaahay samriyay ma ka siiyo askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyo gelinta galbeedka magaalada Buurama shaqo qaran buu fulinay runtii gacan ka gardarana way ahayd dawladuna ku daba jirtaa go'aanka saakan qaadanayna waxa weeyaan in meel kasto oo ogalo ciddi ku lug lahayd inaan lagaga harin meel ka soo gasho qof ka soo gasho iyo meel ka soo gashaba in badan ba dadka la dhawray shacabiga la ilaaliyay la damcayn laga dhex shaandheeyay inta xun hadda aanad shacabigu tilmaami kareyn kuwa xun ee ku dhex jira xukuumadu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaray haduu ilaahay dhaahdo in talaabo ka qaadayna haduu ilaahay dhaahdo waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee biyo gelintaas oo soo dansana in ka badan loo qeylinay ay kow ka yihiin oo waddada bilaabaysa ogtiin in assessment-ki la bilaabay waa cid horumarka ka soo horjeeda Soomaaliland gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda waana shacabiga inta wanaaga jecelna waxaan leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dawladda sida hawsha wax looga qaban lahaa aad iyo aad noo maasantiin annagana waxaa qorshaha ayagu yahay tallaabo inaanu ka qaadno meesha doontobaha nala gashay inaanan ka harin gacan bir aanan ku soo qabanno haddii Ilaahay raado askarigaa gacanta ka gardanay dishay waxaan leenahay waa loo aari doonaa halkeediina waanu dhigi doonaa xukuumadduna tallaabay qaadi doontaa haddii Ilaahay raado.